baahida dadku inay wax loo qabtay rabaan dadku in wax loo qabtay rabaan mad yani maxaa la ilaahay wadanka shaqo kama jirto wadanka maxaa tiraha is aaminaad kama jirto wadanka kama jirto maxaa la ilaahay yani ninkastaa soo baxa waxa loo maleynayaa inuu asagu danaysanayo adduku maxaa la ilaahay imaan yani umadii waxa ku batay ma aragtay danaysta ku batay danaysta nin wadaniya madaxweyne wadaniya oo umadiisa u shaqeynaya ilaahay inuu sahlan lahayn ونقول قال قاعد ليش وانا شغفي على نويل إلى نوسير سافير أو قبس كلمه waxaan rajaynaynaa in sha allah mustaqbalka horumar fiican weligeyga intaan soo dhashay soomaali ma arkin ayadoo nabad ah laakiin sanadkan iyo wixii ka dambeeyo in sha allah mustaqbalka waxaan rajaynaynaa madaxweyne oo noo qabto wadankeena oo wax horumar inagu gaarsiiya sida ardada qaar hadda ee dhibaataysan yihiin ee rabaan scholarship waxbarasho ah iyo shaqooyin loo abuuro wallaahi horta doorashada aad ugu faraxsanahay waxaan ku iraahdaayey annagana waxaa dan noo ah ninkii dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba u roon marka waxaa rajaynayaa in uu soo baxo nin wanaagsan oo ardayda u roon waxaan ku iraahdaayey bulshada u roon dhan walba u roon anu waxaan rabaa codkii shacabka inaan noqdo shacabku waxay tabayaan inay jirto la xisaabtan la'aan waxay tabayaan inuu jiro musuqmaasuq baahsan waxay tabayaan inaysan jirin qof afkooda ku hadasha anigu waxaan rabaa haddii ilaahay ii qadaro inaan noqdo ruuxii ku hadli lahaa codka shacabka soo gudbin lahaa dareenka shacabka ka shaqayn lahaa shaqada dhabta ah ee loogu talagalay qofka xildhibaanka ah oo ah la xisaabtanka xukuumadda markaas jirta oo hadda inay fududeeyaan baan weydiinaynay waxay ahayd in la abuuro guddiga xalalka khilaafaadka qaybta kalelabaad annaga iyo guddiga kale ee doorashooyinka hirgelinta dowlad goboleedyada inaanta isu nimaadno aan milicsanno wixii noo qabsoomay wixii aan noo qabsoomin caqabadihii naga hor yimid iyo waqtiga ay u baahan tahay in caqabadahaas inta laga gudbo lagu xaqiijiyo dhammaystirka howlaha dhiman إلا يا هذيك